سومالي لان ايا قاد اي ستلابوين لما فيران اه كواسيه او آن بيحين لبا ايو صدو كيسا نادود اي جرتين وحان امركي وقوه الرئيسي دولد و اي وقوه الرئيسه مقالة برعو اي حارون تا قبل کا توق دير و نقندون تا عاسمة دا سومالي لان قبل لدى باريقاه ايان الله فيلا ايا بلاحان فوضا اي نقصوها ايا اينا اي نقضان فوريمع والاديد كواسي او اي سومالي لان قصو افجر ايسو هو انتا مقالادا لاسعانو دي حارونتا قبل كسول يدا واحقي كنيسا حدود كاي لليدا هاي ودن كسوماليا اي كويا الله قروو دوليد كيد تانيو اي شعب كاي دولد بسي اسكو ميدا وقود ديار قروو بيان وحانا صعدا اباب الحوقن هدبا محاي كدهان تهي قوريست دولد سومالي لان اي ودي قروو نيسو مقالادا برو خطبة دي وچيدي مدحوين موسى بيه عبدي مال نما دي شلايا هايد محالا قلده بيحكرا warbixintii nannaha ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinimadii shalay ahayd kamaradda hor yimi kadib muddo bul iyo dheeraad ah oo uu daaha dabadiisa ka maamulayay qorsheyaal kala duwan oo lagu difaacayo qaranimada Soomaaliland iyo calanka tawxiidka ee kuwaasi oo lagu sugaayo xuduudaha rasmiga ah ee caalamku uu aqoonsan yahay ee ay Soomaaliland leedahay hase ahaatee ay ka soo horjeedeen deegaamada bariga sool oo waqtigan doonaya inay maamulka madax banaan Soomaaliland noqdaan iyagoo magaalo kaliya gacanta ku haya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay waxa uu daah ka rugay maalinimadii shalay ahayd in wadanku uu ku jiro colaad ayna ku socdaan duulaamo kala duwan kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro 2-3 sanadood kadib Soomaaliland hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in shacabku arintaasi ku baraarugay oo waqtigan haadirka ah ay ku sii durdurayaan fariisimada ciidanka Soomaaliland sida oo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hambalyo u diray beesha bariga Burco oo uu sheegay inay difaacanayaan deegaamadooda waxana mudooyinkii ugu dambeeyay saansaan colaadeed iyo iska horimaadyo ay ka socdeen deegaamo hoos yimaada degmada Buuxoodle ee gobolka Togdheer madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aamo qarsoon oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn qaatay waxana kooka in guud ahaanba xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay ka guurto magaalada Hargeysa ee caasimadda u ahayd Soomaaliland taasi oo si ku meel gaar ah loogu wareego magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo caasimad u noqon doonta Soomaaliland maalmaha fooda ay nagu soo haya ujeedooyinka ay ka leedahay xukuumadiisu ayaa waxa koob ka ah dirirta iyo duulaanada ka bilaabmaya bariga Soomaaliland in si dhow ay ula socoto xukuumaddu madaxweynuhuna uu furimaha hore iska xaadiriyo oo aan looga waramin sida wax u socdaan iyo sidii ay wax u dhaceen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dareemaya seermaseegta badani inay jirto ayaana go'aansaday in lagu dhawaado meelaha furimaha ah ee ciidamadu ay ku sugan yihiin مجاهد موسى بيحي عبدي هي مجاهد محمد كاهن احمد وقت كان سومالي لان مجارها وهايا ايا وحا ايا ابابوليان قلف حوقن او كردان اهو انت مغالد الله سعانو كاسي واي دونيان ان لغوصو افجارو لغونا حقيقيو حدودها سومالي لان باريق فوق مامول قبليت كبود لان او ددالو حوقن اساقونا وضاها او كردان اه سومالي لان يسيدي لوغا سفين لها قبل قصول يسناك hadafka uu wantaa iyo kan budulaans ee midnaba waxaan u suurtageliyay in shacabka iyo ciidanka ayaa waqtigan haadirka ah isku tiirsan iskuna aragtay guusha ayaa iska cad dhinaca ay raacayso maadaama oo gobolada tan aanay saameyn badan ku lahayn xulufada bariga sool marka laga reebo magaalada Laascaano oo ay gaar u leeyihiin talaabooyinka ugu gubka ah ee ay xukuumadda madaxweyne Biixi qaadayso oo ay koob ka tahay guurista bariga Soomaaliland ayaa waxa ay muujinaysaa in si dhab ah loo galay difaaca qadiyadda iyo qaranimada Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah aan dib looga hakanayn waxana madanuhu dabka ugu jira waqtigan xaadirka ah huwanta magaalada Laascaano oo ay Soomaaliland go'aansatay shacab iyo dawladba in la soo afjaro wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadanaynaa warbixinaha soo aadan.